ووحاد يا الله ليه ويبكروا على لي حريا عيدا عيدا ما لقى قريا حريا عيدا حريا عيدا كرريدو جيش بيدا والفتاة لي وحلقوا توابرا يا عيدا ما دي وحلقوا له عيدا بينا رايا برشارو وحمكوش يا دقال كي دي بالود دقال كي دي بالود تاسي دقال ما دقال كي دي بالود كاسان كاغا شكين ما كاسان كاغا شكين يا حطبا دول بهنتي دول بهنتي انت اساس سندود مبرورني ta habar jiclaada ku soo socota waa ta sidii gooj cadee loogu fariistay wariyaha na laynaya habar jiclaay imka madaxa loo soo duubanaya wallahi soo hay kuma marin aniga bilaay inaan ka sheekeyay moode ta tii dul baahantay lagu sameeyay ba habar jiclaa lagu sameeyay intaalka loo digo and la Soomaali laaneeni dulbahanta ugu badnaa samoogid aadiyad dulbahanta ugu badnaa aadiyad habar jeela hadana yagay dulbahanti ugu badnaa ba gurigooda lagu leenayay oo aanay garanayn wixii leenayay ta soo socota caynaba iyo og leeyno degayaana waa garxajiska halka degay habar jeelka in madax loo duubto oo la laayo oo la yeeyayna dilay iyaguna oo loo dego bays looga sameysto aniga ay weydiin waa aad iyo aad bay nooga xunahay dhibaatada ka socota sool caynaba meesha la yidhaaho oo waxaan ugu baaqa ugu dambeeya ka faa'iideysanaya waxa weeye war dadka dadka dhalayo war dadka dadka dhalayo war dadkii eedooyinka waa war dadkii eelka waa war ay ka xaysaa ciidanka ka soo kaxaysta wixii dhigta jira aad baad umahadsan tahay war wixii ciidanka ay dhigta jira ka soo kaxaysta maasha allah war waxay qaataa waa $100 u qora war waxay qaataa waa $100 u qora war kuu heesharab ku dhintay ayaan ufadkoodii wax tarin war kuu dagaalkii sufaroolka ku dhintay ayaan ufadkoodii wax tarin war kuwii dagaalka 92 ka dhintay ayaan ugaadkoodii wax tarin war kuwii dagaalkii aan duco qaadanay wax dili kara duco qaadan maayo ku dhintay ayaan ugaadkoodii wax tala tarin haddaa dhibaato maalintaas aan kugu dambaysha waxa weeye hadal lagu hadalayo maalinta waxa loo oranayaa hebel baan intaa Allah u dhaxaray sax kadib meel qofkaasi joogiyo meel ubadkiisi joogiyo hooyadii meel joogta lama ogaarayo waa garta waxaan leeyahay dadka dabka idin ku shubaya waa dad aan dadkoodii meesha joogin oo ready sax waa dad dadkoodii jaamacada u diray sax waa dad dadkoodii yurub u diray sax waa dad dadkoodii ay shiiga qabo ugu baxayo sax maxaa idin kayna waalay maxaa dagaalkayna geliyey maxaa dhibaatadayna geliyey maxaa dulmigayna geliyey waxaan leeyahay dagaalka laga baxo laga baxo musabbihi xaq darada wadaha laga baxo okay si waliba qorigaaga qaado dabaqaayo ku qoro waa $200 wallahi waa ruta ama waa $100 ee dabaqaayo ku dhigo ama ka warqaad ku dhigo sax iskaga baxa ciidankaas leeyahay abar jecloy reer Soomaaliland oo ciidankaas kaga baxa aad baad mahadsantahay walaal garxajisna halbaa garxajisaday dhigaysanayso halbaa leh way garxajis waa halleeyahay mar haddii doorashadii uu aqbalay inuu inuu musabbiix waa beeraale inuu filin doono in kale ilaahay baa ma jirtay waa been adeer waxa weeye baarlamaankiina la yidhi is waafujiyey qolada kamishkuna is waafujiyey doortay inay ru noqon doonto inay been doonto allahu caalibe waxaan leeyahay garxajis baanu nahay garxajis baanu nahay intaa ka baxdaan cusugiina wadana uu shaqeeyo dadka soo jiitaan leh waa sax garxajis baanu nahay garxajis shamuqoloo sanadood buu talinayay weligood yagaa kailay iyadoo sanadkii ugu horeeye ee isaaq waa garxajis adeer waa beenaale waxa weeye garxajis maaha dad shalay dhashay dadka la baraayo maaha dadkani maka dhashay maka kaashaan qaaday garxajis ku washay waxaan leh garxajis weligood yaleed buu ahaa taladii isaaq buu ahaa maskaxdii isaaq buu ahaa qoontii isaaq buu ahaa garxajisow intaad buuq iyo kaylada ka baxdaan maanta waxa weeye ubadkiinana kala soo baxa jii dhoriyo oo wixii lagaga jira ciidama kala soo baxa waxa weeye sidi xusugiina wadari dadka ugu soo jiidan lahaydeen ee dadka u kasba lahaydeen ee dadka waxa weeye wanaag iyo walaalnimo u tusi lahaydeen hore ugeed qabta laakiin maanta booq iyo kayro iyo dhibaato
dalkii wuxuu ku jiraa xaalad adag baqtiga oo xaraala waaqoobi ba baqti aya mushaarkii ba laga xuray dadkii dhintay ko chaati oo baraaga waxa weeye dadkii wuxuu ku jiraa 1900 iyo 1900 barre muu noqon dalka sidoo noqday oo dagaalkii sare muu noqon oo dagaalkii shaqooyo ma noqon oo kiisu falaalka muu noqon sax dalka waxa baabiya waa muuse biixiye inta ku xeeran sax muuse biixin aanagu bar hore sheegay maskaxaan buu xanuunsanayaa maskaxaan ayuu xanuunsanayaa idinkayna maskaxaan buu xanuunsanayaa sax sareeba yuhuudi maskaxaan buu xanuunsanayaa sax dhammaantood qaar maskaxaan buu xanuunsanayaa taa waa looga in badan buu xanuunsanayaa aanu hadlinba sax waxaan leeyahay dad xanuunsanayo cilaash ku jira maryihiisa ayaa maanta dalkii haysta inta ilaahay ina dhaafinayo nabadgelyo aynu ku adeegno nabadgelyo aynu ku fara adeegno dulbaantana waxba kuma lihin aynu faraha ka qaadno dalkeena iyo dadkeena aynu ku tashano soomaali baynu nahay soomaali aynu aamino waxa weeye soomaalina boqol shardoo dambena hagaadha way isku soo noqonaysaa way midoobaysaa waxba yeena somaliland baadi dooni somaliland waxa baabiyey muuse biixiye erakaahi iyo geerta ku xeeran somaliland waxa weeyaan axda ka jeebiya waa muuse biixiye erakaahi niyadda ku xeeran waxaan leeyahay markii aysana baxdana somaliland wax la yidhaha kumay bixina dhaqdhaqaaqa wadaniga soomaaliyeed baaqaba lagaga dheebo qurca waa taagna kasa baa lagaga dhigay inay somaliland ku dhawaaqaan kooshay ku dhawaaqaan maantana 24 saacadood lacag buu weydiisanaya xasan shiikh oo ula socdaya muuse biixiye inay kaahinba waxa weeye dulbaata dhulkiisa faraha looga qaado gurigeena intaynu haysanayno bismilaysan loo ama dowlad ha noqdeen ama budlaan ha raaceen ama maamul gooni ha noqdeen hawl inoo taalla maaha maxaabiis sarena inoo kala wareegno nabadgelyo inu ku baaqno guddi nabadgelyo oo gogol dhigta inu samayno horumarka iyo inta hadhay dadka inoo hadhay dadka intii dhibatay mooyaane labada dhinacba lagu dhibay maanta oo isleegtay dulbaantiya shaq inta dhibat aarood ba deeskeed 9 bilood baa la garaacayo maalin kastaba 30 iyo 40 boqol dhibanaye inagare mar keliya kubayaal dhintee way su tagaysaa abii jalewada way su tagaysaa jalewadii reebro marka waxaan leenahay dadka dhintana tala xumaa meesha geysay allah ha u naxariisto qabriga allah ha u nuuriyo kuwa noola caafimaad allah u siiye dhaawaca kuwa maxabiis saara ee habeen kastaba lagala baxayo cabdigooda uu yahay meesha kala baxaya garaadadura waxaan leeyahay hala joojiyo waxa weeye dadka inta hadhe loo taliyo dadka maxabiis saara waxa weeye diinta islaamka waxa ilaahay ku rogay somaalilan waa cadaalad darro idinkana yaa maxabiista la idinku rogay maan leeyahay dhulbaato assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maasha allah waan la salaamay soomaalida intii na dhegaysanaysay barnaamijkaaga xaaladaada ku jirto dhanba waan salaamay maasha allah ka horeysa waxaan ka hadlayaa ninkii muhamed la odhanaye maxamed caasi oo loo soo dhiibay hadallo muuse biixina uu soo dhiibay hadallo uu dadka ku ogaanaya bal sida looga falceliyo dadku waxay moodeen wuxuu isagu sameeyey waa wax loo soo dhiibo falcelinta shicibka iyo dadka si uga falceliyaan ereyadiisa ayaa loogu soo dhiibay ilaa fii kiibuu ka hadlayay ilaa halkaa uu gar dhiganayo wax walbuu soo yidhi haddana wuxuu yidhi nabad waxay ku jirtaa boosaaso garowle halkaa meelaan meesha wejigaba aan ahayn ayuu farta dadka ugu fiiqa ninkii suudaaniga la yidhi fel udur ogo xagga kale gacanteed mariya xaggaasaa usoo tabiyey oo noqday markaa dadka u jahwareerinaya nabadda uu muuse biixi isagu gacanta ku hayaan hargeysa taalla ayuu halkaa u tuuray isagu taas waa taa dhulbahantana waa isjeclayn sidaa baan isku ahay hadday isjeclaayeen dhulbahantaha 9 bilood hawsarka lala dhacay ee masaajiddii la gudbiyey ee dhaqtaradii la gudbiyey ee wax walba la gudbiyey ee ummadda oo dhan ay qaxday inay ka hadlaan beer isagii xirsiba nacam
inay ka hadlaan ay yidhaahiin war waxaan ilaahay baan ugu qabsanay nigada ummada kalena waa si loo baatuura war walaalahayo war ilaahay dad qani naga dulqaadayna maanta markii faysal cabdi boortaaniyo ragii muhiimka ah ee loogu talagalay in habar jecel laga dhameeyo loogu talagalay markii gacanta lagu dhigay ayaa hadana kubadda sidoo loola ciyaaray soo ma garan marka khabad badan baa iska jira shway wuxuu arkay inaan siyaabo kale oo balad baa jira marka kale waxaan ku leeyahay odagan xirre iyo faysal faysal cali waraabe isagu waa duuse geelmada urtamana oo shaah la yidhi faysal cali waraabe tiisaanka niga dhig kale odagii xirro loodhanayay odagii xirro loodhanayay isaga kaarkiisii waa la xaday haddeetu meel dambuu kasoo bixiyo madaxweynenimo dambuu meeshaa ka helayo yani iima muuqato waxaan leeyahay cirow shalay gabdhaha markaad aad u soo dhiibtay siirigeed ummaddaad u soo dhiibtay soo waasheed tiri soo banaanbaxa ee halkaa lagu rasaasiyey ee lagu laayay maanta inaad musadixun saair aad gacantan aad qasatood laysku kaa garab sawiro taasi dee wax ummaddii dhanada aad madaxa u ahaydeed wax ka doonaysay halkay maraysaa inaa ummadda oo dhan adiga lagu weydiiyey sababta adiga iska laha adiga iyo faysal cali waraabe duuse geelmana oo shamana urto labadiinnaabaa sababta iska leh owda kale habar jecleyaduna meelay ku socoto ilaahay baa garanaya sidii loo dhaarinayay ciidankii goojacadda dul ayaa iyagana maanta laga war ilaahay haddaad taqanin nabadgelyo dhulkiina ku jooga ilaahay haddaad taqanin dhulkiina nabadgelyo nabadgelyo ku jooga annagu waa kaa halkaas oog nima soo dhaafayn arwalaalahay halkaa jooga maanta de waa la kari lahay oo wax gujis baa dabada kaga jira sawda rasaasta ama dhagaxa la tuuraya ee soo dhacaya gebina kuma soo dhacayo nacam buurta kale jaxana kuma soo dhacayo nacam halkaana ma soo marayo sax ilaa rabshiyo ma soo gaaray waxa guwanaya waayaga waa habar jeclo waxa inaa la dabartiro la doonayo waayaga ee meeshan laga dabartiro la doonayo waa habar jeclo sax yaa iyaga qaashoodina xasood bay fadhiyaan haa dee oqaashan iyo waxaan wax habar jecladu dee awal hunguriga dad kalaa lagu yaqaane mooyaan dee halkan hunguriga ka gashay wax xoogaa yar oo loo turturo odayaashan koofeed baclayaasha weeyaan waxa maarta waxaan dhulka kharibaya waa nin reerkiisii gubaya waa nin xulod la dhex mareysanay reerkiisii war ilaah haddaad qariyaana nookaa soo dhex marin baa laga yidhi waa la daariyey haddii ay rag yihiin inay halkaa soo baxaan ay yidhaahiin walaalahayo annagu waa nabadgelina idinkuna nabadgeliya eerkaashee maaragtay halkaa dhul baantay iyo waalkaa markay joogsadeen annagu itaabaan dukayn dowlaao taakor nima soo dhaafay la yidhahay gar allah iska leh wallahi waan caqli soomaad galan gar allale allaale soomaad galan marka reerka la baabiinayo dhulbahantiyo dadka looma socdo waa annaga weye dhulbahantiyo dadkani oo ma socdo ee waxa loo socdo waa habar jeclo nindoor kooga inaa ms ragga meesha ku wada xidhanay maaragtay maanta maxkamad baan soo saarana ay leeyihin reer laascano xukuumadda halkaa laga sameeyey waxay u badan yihiin waa habar jecle muu noqdo nuux taani muu noqdo ninka muusadixiinu ku tegi lah weli waa ka oogii taagan weli oog buu taagan yahay oo intii hadhay buu doonay inuu sido haddii nuux taani raggaasi ay hayn lahaayeen iyo maxbuus maanta ahaan lahaa maanta dhulku sidan ma noqdoene isagaa muusabixii baa tegi lahaa oo dhulkiinana iska qaata ninkana uu sii odhan lahaa waka soma garan marka waxa madaxa laga dilaya ee dadkiisa adoorka la dhammaynayo waa habar jecelena war maayso meel unbaa farta loogu fiiqaya meel ayaa farta loogu fiiqaya arrinkaasi habar jecle hadday iska ogaan weyda adiguna waad ku daashay hadday iska ogaan weyday xitaa boqor buur madoobaa ku raacay suldaanadan maaragtay meesha fadhiisto waan ogolahay maxay ogolaana waxaan la ogolaanaya waa maxay waxaan la ogolaanayo ma reerkaaga soo gubbaa la ogolaanaya may arrin kaxaynkaas waa soomaalidu way ka biyo diida marka habar jeclo hadday ilaahay taqaano ay ummadda maqlayso ay isku fiirsanayso waa inay dib u shirtay tira war maxaa inoo dana annaga reerkan jaarkiina maxaa nagu daray maxaa inoo dana sax kuwan abtiyoon